إلهو شرطة كقبو إلهو ميسان كأسار إلهو وحي كومقان كقبو إلهو وحن جعلين نقاقبو هرمود لأنتد مقالة دان مجري لهين بقولي أفرتن هاوين دان يرآه أيا كفا إدي استيداغ لعقيد أو هاي أدى قرقار كأي هرمود فونديشن إيا السلام بانجي أي قارسيين يدو مناسبة لغو قيبين إيا داق دان أو كدع دي حرون تا دان يرادا قبل كبنادير أي سوق مقابي سيقو دوميا هاوين كقبل كبنادير جواهر بارقب ugu horeen jawaahir barqab gudoomiyaha haweenka gobolka banaadir ayaa hormuud foundation iyo salaam bangi uga mahadcelisay deeqda lacageed ee la soo gaarsiyay haweenka danta yar hormuud foundation ama shirkadda hormuud oo ah shirkad ka warqabta danyarta iyo dadka masaakiinta ah maalin ilaahay keeno sanad ma mar walba hormuud waxay la garab taaganta danyarta ta kulayn haday noqoto ceelo loo qodo haday noqoto kuwa beerileyda haday noqoto qoysaska danyarta mar walbaba kuwa agoonta haysta kuwa maaragtay danaha yaryarka oo masaakiinta oo aan dabka shida karinin kuwa baahiyaha gaarka qaba waayeelka iyo dadka u baahan ee nugul ayay mar walba waxay siiyaan kaalmo taasoo ka timaada dadka Soomaaliyeed oo shirkadaas ku xiran ayaan waxaan leenahay jisaakum illahu khayr ayada iyo madaxdeeda sharaf ay noo tahay walaalkan Cabdullaahi inuu nala joogo hormuud waa maaragtay waa horyaalka dadka waxaan u maleynayaa waa isha kaliya ee naxariista waxay sameeyaan maalintii kumanaan kun ugu yaraan 10,000 number ay wacayaan numberkaas qofka markuu waco $1 laga siiyaa $1 maanta dadka qaarkood waa dareemi kartaan dabka waa u shidaaya qoyska masaakiinta 23,000 markay helaan 1,000 shilin ay basal gadataya maxaan ku dhahaa goob yar oo yaanya soo qaadataya wax yar oo jarjar soo goosatayaba waxay ku maareysanay nolosheeda wax la'aan ay u dhaamtaa waxaan ugu tala galnay inaad caawa ku afurtaan oo ay noo keenin intaan oo qoys inaan dabka u shidno $50 $100 hadaan qofka siino waxaan door bidnay inaan laba uga dhigno oo aan idin qaybino waxay noo keeneen lacag lacagtaasaan hortooda ku qaybin doonaa ilaahay qeyra siiyo 7,000 aan loo keenay madaxa hay'adda hormuud foundation abdullahi nuur ismaan oo isna goobta ka hadlay ayaa sheegay in deeqdan ay qayb ka tahay barnaamij lagu kalmeenayo dadka danta yar oo dhawaanahanba ay wadeen ramadaan mubaarak insha allahu taala runtii waan runtii aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay maanta mar kale ina halkan aan isugu nimaadno anagoo sanadka hore isla joognay xarunta gobolka Banaadir in badan oo laga yaabo in intii ay ku jirteen dabcan barnaamijkan kaalmada ah oo aan maanta ay soo gaarsiinay wuxuu qayb ka yahay barnaamij ballaaran oo waayadan aan wadnay kaasoo aan ku gaareynay inta nugul ee ka mid ah bulshadeena ama u baahan in la caawiyo hadii ay ahaan lahayd sida Jawaar sheegtay maxaabiista agoonta naafada qaybaheeda kala duwan dad qaxooti ku ah waxaa jiro dalka Yemen oo dalkeena jooga ay ka mid yihiin iyo qaybo aad u fara badan oo ayagana ka mid ah haweenka gobolka Banaadir ee haweenka Soomaaliyeed runtii annaga ka shirkad ahaan iyo qof kasta oo Soomaali ah haweenka Soomaaliyeed waxay yihiin qaybta ugu muhiimsan bulshadeena waa wadnaha ummadda waa macnaha dadka ay ka dhiman waayeen dadkeena muddadan lagu jiray xaaladda adag iyo dagaalada iyo qaxa iyo qaxootiga runtii haweenku mar walba waxay qayb ka ahaayeen wanaaga iyo waxyaaba horumarka ah waxa aysan marna aysan ka qayb qaadanin burburkii iyo dhibaatooyinka dalka ka dhacay markii laga soo tagay barnaamijkaas ballaaran oo aan wadnay maalmahan waxaa jira barnaamij kale oo garab socdo oo dadka dadka mataqaana oo runtii nugul oo u baahan mataqaana inta yar ay ku filan tahay 10,000 oo qoys ama 10,000 oo qof ayaan maalintii waxaan u dirnaa $1 maalin kasta waxaan dirnaa $10,000 wayna soconaysaa ilaa iyo inta bisha Ramadaan ka dhammaanayo haweenka danta yar ee maanta loo qeybiyey deeqda lacagta ah ayaa ka mahadceliyey kaalmada maanta ay soo gaarsiiyeen hormuud foundation iyo salaam bank haa mahadsantii hormuud ha jirto ha joogto deeqan soo gaarsiisa qeyr allah sii waxaan ku leeyahay duniyaan qartaam allah sii cadaawadood allah qabto hormuud waana ku maasiin baasaana siiyeen waxaan kula dhowr maray waxna siiyeen wax kasta ay dadku u qabtaan oo hormuud waa mahadsan tahay wallahi nolosheeda xikada ka afir dabku ay shidaa alxamdulillah shukr wal haweena noo tartaa qeyr allah si naarta allah ku kursho safareenka allah naga muuti
إله سبحانه وتعالى سفرك على نجوموتي مراد كين مراد أبو مسلا على سر ها إلهي سقي صوت ذك أنت أذو إلهي قفطة إلهي أذو بس أذو إلهي قفطة بشكل بدن إلهي كبريجيا وام حسن تهاي حالة بجارة لي يقول لكنا يواجه فجيس إلهي قول حقصي وأدعين هرموت وأدعين وأهم بلين أفمات إذن الله سيو أنت سوري تنتي نسيس في إله وغرغار ما شاء الله جزاك الله خيرا هرموت فوديشن قال الله سيو ولا له المسلمين تأه إلهي حكا أبال مريو أجري حسنا أن الله كسيو وانا كأقبل نديغ دا وانا سيو قارتك عن طوضة كنت ندور إلهي نأبال كوضة قدكرو إلهي نأجري حسنا ديرا دا الله كسيو ما شاء الله ولا آذي يغفر حيان دارك إيدي إلمي كاملة هرموت هجر تهجبتان له dhinaca kale abdullahi nuur usmaan ayaa sheegay in shirkadda hormuud ay gacan ka geysaneyso dhismaha qaybta labaad ee lagu talagalay in lagu la tacaalo dadka qaba xanuunka covid 19 sida la socotaan waxa qayb labaad isbitaalka labaad ee lagu la tacaalay xanuunkan noqon doona qayb ka mid ah isbitaal banaadir oo runtii aad iyo aad ma taqaana weyn qaybtaasna waxa dhiseysa shirkadda isgaarsiinta hormuud telecom ayaa dib u dhis ku wada waxaan rabnaa anaga aan aaminsanahay mar walba inu madda Soomaaliyeed ay ku tashato xoogeed iyo xoolaheeda aan dalkan anaga iskale sidoo u yahay anaga ka dignay anaga ayaana dhisi karno marka waxa muhiim ah in qof kasta oo Soomaali ah inuu ogaado inuu leeyahay kaalin qof kasta waxa laga rabaa marka kaalintiisaas inuu qaato inuu qaadan karo barnaamijka lagu taakuleenayo dadka danta yara ayaa Hormuud Foundation iyo Salaam Bank waxa maalmihii la soo dhaafay ay ka wadeen gudaha dalka Soomaaliya gaar ahaan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya iyadoo ay ka faa'iideysteen dad aad u fara badan waxaana madaxda hay'adda ay balan qaadeen in ay si laba jibaari doonaan wax u qabashada dadka danta yar Zakariya Ahmed Muuse TV ga Shabeelle Muqdisho